markii la isbarbar dhigo waqti xaadirkan liida sida quruxda badan iyo nabadda ay dadku ugu raaxaysanayaan qiyaasta waxaa xasuustaa waagii aan carruurta halkan mar walba waxaa jiri jiray dhibaato wax walba markaa shaqada soo aado oo arko shacabka oo si nabad ah ku soo toosay oo ardayda iskuulada u socoto farxadan la qiyaasi karna ayaa dareemaa aad iyo aad very proud nabad inay wax weyn tahay aan heestaan ku sameyn markaan sameeyeen raad muqdisho ku aan ku duubnay markuu horeysay raad muqdisho markaan ku duubnay kadib ay Jabuuti la aadnay marka nabada naadinay riwaayadan oo sahal macniis markii xaaji banaadir iyo shamaali iyo fanaanin badan riwaayad aan dhignay oo Jabuuti ah naadidi حتى مركي هست اللي سمينا إيه حتى شو الجو منه هست وحنا كل سمينا ممتاز حتى تقولي لك مصاب بيجري ما أنت نساعد دار بتاس يعني ترتيبه إن شاء الله aad u weyn way noo tahay waa idin baraarujinaya waa idin dhiirigelinaya walaalahayga tihiin garbahayga tihiin maanta haday wax isoo gaaraan dadka macnaha isoo garb istaagi lahaa ama dhiigi ii shubi lahaa idinka waaye in macnaha wadanka meesha u socdo meel kasii sareysa si gaarsiino magacaygu waa Samiir Nuurdin Nazaar 23 jir ahay waxaan ka imaaday dalka Norway soo barbaaray haddana waxaa ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed weligay waa jeclaan ciidanka inaan ku biiro oo yacni ciidan noqdo qof askari ah oo shaqaysa markaas darees wadato waagaan yaraa markaas xataa laakiin maslihin Soomaaliya inta aad ciidanka Soomaaliyeed ku biiraysaa markaad dareeska xirto waxaad dareemaa mas'uuliyad weyn waxaad dareemaa awood iyo dhiiranaan iyo sharaf wax walba markaa shaqada soo aado oo arko shacabka oo si nabad ah ku soo toosay oo ardayda iskuulada u socoto suuqa furan yahay gawaarida iyo ganacsiga si nidaam ah u socdaan farxadan la qiyaasi karna ayaa dareemaa wax kasta waa qaban karaan dumarka wax walba waa qaban karaan dhagax la qaadaya hadii ahaa lahayd iyo dabaq la jibinaya hadii ahaa lahayd iyo mid la dhisaya hadii ahaa lahayd iyo qori la qaadaya hadii ahaa lahayd laf dhabarka waddankaaniitin waa dumarka tirada waa soo ziyaadaysaa oo ciidanka booliska dumarka ah xataa aan dhahno sektarada oo yacni security-ga ah iyo xataa shaqaalaha dowladda markaas dhalinyarada oo shacabka Soomaaliyeed ee arkaan markaas inaa shaqeynayo oo darees aawato way weydiiyaan qaabkay ugu soo biiri lahaayeen ciidanka iyo yacni wadaday mari lahaayeen anna waxaan ka caawin karo waa ka caawiyaa markaas ilan waajib saaran waayo magacaygu waa Qawla Maxamed waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo maadaama dalka dagaalo sokeeyo badan oo soo maray waxaan chance u helay inaan wadanka Kenya waxbarasho aan u aado
waddanka waxaan ku soo laabtay 2018kii markaan arkay dhibaatooyinka aan bulshadeena haysato khaasatan haweenka. markaan dalka ku soo laabtay waxaan raadiyay shaqooyin oo aan ugu howlgalo dhibaatooyinka dalka ka jira aan ka geysta doorkaygii. alxamdulillah waxaan helay shaqadan xarunta xalinta khilaafaadka ee magaalada Baydhabo oo aan hadda shaqo badan uga hayo bulshadeyda. halkan waa halkan ka howlgala xarunta xalinta khilaafaadka ADR-ka hadda aan shaqada galayno. iga fur xarunta waxay qabataa waxa lagu xalliyaa khilaafyada iyo muranka ka dhaca bulshada degan magaalada Baydhabo. Assalaamu calaykum. warama xaaladin waxaa ka shaqeeya ilaa 33 oday oo kasoo kala jeeda qabiilaha degan magaalada Baydhabo iyo 30 habeena oo ayagana kasoo jeeda xaafadaha magaalada ay leedahay 10 xaafadood. maanta ay kiisas badan aan oo yaalo oo ay ka mid tahay kiiska hadda aan ka hadlaynay ee haweeneyda jirdilka loo geystay iyo 2 kiis oo kale oo aan hadda receive gareynay warbixinteeda wili aan haynin warbixinteeda aan raadin rabno hadda. dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed haysta way fara badan yihiin. haweenka Soomaaliyeed tacadi lagu sameeyaa waa la kufsadaa jirdil lagu sameeyaa bulshadeeda faquuqdo dadkeeda faquuqo khaasatan familkeedii. gabadha markay gaarto heerkii waxbarashada waxaa lagu yiraahdaa guriga joog. gabadhii nasiibka saaciday wax soo baratay oo rabtay in dadkeeda wax u qabato ayadan waxaa lagu yiraahdaa hadalooyin niyad u keeni kara يعني إنه ما تلنيسيد وإحنا وما قبل كرتيد أو قص بقى إني كتنازل ريوين كي رجل إله. وحاربنا إن ورئيس الله يلنا أن بارز أن قسمينا إني وحك جيران أوجانو إن عبرشة جبل إيش جنيسة مركب كل وحنا ورئيسنا إن جبل هوايات إيو إن قف درس كذا. حروم أو ولا جرح حروم وخلافات حل وشقيان caqabadooyin fara badan aad ka jiray bilowgii markaan shaqada aan bilaabay tusaale wax oo tixgelina kama heli jirin bulshadeeda iyo dadka aan la shaqeeyo sida inay sidii dumar ahaan ay iyasaan oo la igu yiraahdo hadalooyin waxba ma qaban kartid laakiin alxamdulillah mowqifkayga waan ku adkaystay heer waxay gaareen in ay igu kalsoonaadaan oo ay fursad siiyaan haweenka anigoo kala aan hoosh aniga ahay maanta ay la qabtaan ay xarunta ay ka tirsan yihiin ay xalliyaan kiisaska. waxaa ka shaqeysay ilaa 106 qof oo volunteer ah oo kala jooga gobolada dalka. waxyaabaha clean up-ka aan waxaa ka mid ah sida xeebaha oo kaleeto inaan xeebihii tagno aan bulshada ku wacyigelino xeebihii nadiifiyaan oo kaleeto. barnaamijka dugsiyada cagaaran barnaamijkaas waxa uu ka kooban yahay in ardayda dugsiyada dhigato la baro wax loo yaqaano environmental lessons ama casharada deegaanka la xiriira sida ay deegaanku ilaalin lahaayeen sida dhirta u dheeri lahaayeen. iskuullada dhiraynaya aan ka sameynaa sidoo kale ardayda waxaan barnaa sidii ay dhirtaas ay u ilaasho lahaayeen oo kale. waxaan sameynay dhirbeeris ka sameynay magaalada Muqdisho meelo kala duwan sida masaajidada iyo isbitaalada oo kaleeto. tirada dadweynaha caasimadda ayaa sii kordhaysay muddooyinkii ugu dambeeyay ee sanadahan maadaama amnigu soo hagaagayay. Muqdisho waxay noqonaysaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu koriimaha badan ee dunida. marka dadka oo bato waxay saameyn ku yeelanayaan deegaanka sida aad aragtaan halkan qashinkan aad faraha u badan waxaa keenay dadku waxay u baahan yihiin in la siiyo wacyigelin joogto ah. dalka noogu soo noqo
fiiri quruxdan iyo damaashaadkan haddii aan isku tagno oo aan ka shaqayno nabadeenna waxaan si wanaagsan ugu raaxaysan karnaa dhulkeenna barwaaqada taalo iyo nimcada taalo xeebta dadweynaha ama public beach waa xeebta liido marka bulsho aad u fara badanaa jimco walbo iyo waqtiyada firaaqada ay leeyihiin u imaadaan inay ku dalxiisaan haba ugu badnaato maalinta jimcada iyo khamiista iyo xilliyada habeenkii marka dadka ay shaqada inta ku caajisaan ama habeenkii ay usoo doontaan inay ku socdaan oo waqti ay ku qaataan annaga marka waxyaabaha aan aadka ugu faa'iidaysan karna waxaa ka mid ah xeebaha quruxda badan ee dalkeena aynu kala duwan sida xeebta eyl oo kaleeto ah meel aad u qurux badan oo nadiif ah dadkan ay ku dalxiisi karaan qofku waa noogayaa dibadda moogtahay waayo qofku wuxuu jecel yahay dalkayga waanu jeclayn moogtahay marka waxa ay keenay aniga nin saaxiibka maxamed xasan gacmo dheere la dhaho ayaa waxaanu goosannay inaanu dalkii dib ugu noqono oo waayo aragnimadaanu ka dhaxalnay macallinnimada tan yurub iyo tan maraykankaba inaanu dalkeena iyo carruurteenna ugu deeqno fikradaydu waxay ahayd markii meel qorayaashu ay wax ku qoraan oo ku nastaan oo maaragtay xeeb ah oo maaragtay ay ku socon karaan oo buuq aan lahayn oo maaragtay ayaan taladu ahayd nasiib darro dadka iyaga dibadda jooga waxay noqdeen victim tv-ga oo waxay ka arkaan marka maalin kasta waxaa la tusaa dagaal iyo balaayo iyo jab iyo dhac iyo marka taasay fikradda ku haystaan laakiin reality on the ground yacni runtu waa wax kale weeye markay dibadda ka yimaadaan oo ay arkaan dhulku suu nabad u yahay dalkii suu u wanaagsan yahay dhadhankii urkii u soo noqday dalkooda waxa weeye waa markaasay ku farxaan geedaha ugu fac weyn waxa weeye berdaa la dhahaa actually Soomaaliya waa ka soo dhamaaday war ma aha dhaqaale inaad la timaado dalkaaga waxaad la timaadaa yacni karti badan oo aadan ogeyn inaad leedahay ayaa jirta waa idea adduun baad soo aragtay ma garatay la imow ideaha wuxuu yahay hanti ah hadda dadka ii yimaado ilaa iyo xamar meel kasta ka yimaado ilaa iyo maaragtay boosaaso hargeysa yacni markuu qofku yimaado dalxiiska dadkii halkan ku dhaqnaa hadday kobshaa ka cabaan waa faa'iido waa riyadeyda waxay tahay in aan hawsha aan haayo aan meesheeda ka sii wado aan ballaariyo aan habeen badan aan u noqdo dhiirigelin haddii aan ka shaqayno oo aan isku tagno aan ka shaqayno nabadda waxaa waaye waxaa noo hagaagaya waddanka si qurux badan oo ugu raaxaysan karnaa riyadeyda waxaa waa meelaha ugu sareeyo inaan ka gaaro dhanka amniga dalka in darajadeeda ii ziyaado generaal ay gaaro insha allah hadda laba xidig la ahay kowna shakada ma aha laakiin waa la gaaraa insha allah Soomaaliya waxa weeye at the end of the tunnel waxaa ka muuqda iftiin ayo ifayay leedahay moogtahay warigayga taas waaye niyaddayda waxaa waye dadka inaan buraarujiyo wax u sheego inaan dadkayga wax u sheego nabaddaan u sheego kii aniga iga yar kii kaleba inaan nabadda u sheego oo yacni aan buraarujiyo aadan ugu kalsoonahay oo nabad aan ku wada dhaqanno Africa.